مسؤولين كترسن مامولكا كوميلغاركا جوبا ايا وحا اي مانتا ديق راشنها اي غارسيين دادكي او سامينتا او كي اشي روببكي لوان كداي مغالادا كسمايو فافاينتا وركاسي وحا مغالادا كسمايو انو غسو دراي وريها يغا مسعود عبد الله ايادان deegaan ee raashinka hooy maanta masuuliyiinta maamulka Jubaland gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee dhawaan saameynta uu ku yeeshay roobka meeganka ee ka daaya magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose ayaa isku jirta bur bariis saliid iyo sonkor waxaana maamulka ay deeqdan siiyeen barakacayaal ku nool kaamka Xamdi ee magaalada Kismaayo ayadoo goobjoog ay hayaan xilliga la qaybinayo raashinkani masuuliyiinta maamulada gobolka iyo degmada gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timajil oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubaland ay si wanaagsan u garab taagan yihiin siday wax ugu qaban lahaayeen dadkani barakacayaasha ee roobki daayay ay saameynta ku yeesheen saaka waxaan halkan u joognaa inaannu kala qayb qaadano dadkayaga ee dhibaatadii ay roobku u geysteen wixii macaawina oo Jubaland u heli kartay baan rabnaa saaka si niyad wanaag ah inaannu ugu wareejino ما بدنا لكن وحال صعود النيد وذاك بدن اليوم هان كره هذا يكرسوني بدن بحال صعودة وان شاء الله يمر كينا فوق دون تاس النيدة إن يدك كني يدل كني دي كي مادين إن يمعاونو هاي يد أما دولة كلا كنا إن ينهاي أي تاي وحي يرا أو أي سلقان كوك كنا إن وادك تين لقاهن هير كوك شوغو إن إنه مارك تي إيمان ستان سيف عنو غيب ستان كوكرسوناتان wixii kala soo kordana maamulkiina way garab taagan yahay waxa sidoo kale to goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cabdi Rashid Gooni oo ka warbixiyay deeqdan raashinka ay gaarsiiyeen dadka ku barakacayaasha ay ku nool kaamka Xamdi deeqdan ma aha deeq dibad looga tago ma aha deeq hay'ad looga tago waa deeq ka timid maamulka Jubaland waa deeq ka timid cashuurtii iyo dhaqaalihii aanu ka aruurinay wiigii dhoweyd ee kambaynkii socday dhaqaalihii aan ka helay deeq ka timid wey horaana u nirin naftaada ka qaad oo naftaada u qaad barnaamijkan hadda dhaqaalahan lagu bixinaya macaawinada dadkii uu roobku waxyeeleeyey waa dhaqaalihii aanu ka qaadnay dadweynaha qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee la gaarsiiyey raashinkan ayaa dhankooda u mahadceliyay maamulka Jubaland ee maanta deeqdan soo gaarsiiyay kaam Xamdi waxaana la soo gaarsiiyay raashin dhan bariid bur sonkor saliid waxaana soo gaarsiiyay maamulka Jubaland mas-uuliyiintooda wasiirada madaxweynaha dhammaan waa u mahadcelinaynaa annagoo ah ku hadlaya magaca barakacayaasha iyo magaca kaam Xamdi intaba waxaan rajaynaynaa midda iyo mid ka badan in ayna soo gaarsiiyaan maamulka degmada Kismaayo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa sida ay wax ugu qaban lahaayeen dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Kismaayo ee roobabku dhibaatada ku geysteen mas-uud Cabdullaahi Aadan Soomaali Channel magaalada Kismaayo